kulan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay furtay siyaasadda shaqo abuurka qaranka dawladda Turkiga ayaa waxay qorsheynaysaa in saldhig laga rido deeq gacmeedka ay ka hirgeliso Soomaaliya Amisom ayaa saldhig muhiim ah waxa ay ku wareejisay ciidanka xoogga dalka wafdi ka socda dawladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baladweyne baarlamaanka galmudug ayaa magaalada dhuusa mareeb ku yeeshay kulankoodii caadiga ahaa guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga wadaag waa nagaynta